بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توه عنا ونعكسن تعود الكسوة الرواد البرنامج كان يهر مرت وحبر الشذا ونعرف بين كسوة قد منو استار تي في حارته كلها مقالات بريس. ما أنتنا برنامج كواح نكوق على ريجو تونا. سيد عرق صورتنا بقارة كيسان حبك قيمين تا وحبر الشذا. وحنا نسوي شيء أنتوا نا تيال اسمه معلن حسن ونذكر رجيو تونا هتيال ليرا تعود شو نعكسن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ومرك ليه برنامج كان يهر مرت وحبر الشذا. دور كان إن شاء الله أما أني عشرة دل واحد إنه كده بدنا أما المسوق هذا بدنا وحبر شذا UK مركا أنت بدن وح حلقة يا معلومات كان كفائدة كلا هذا نكوه الرأي دتك والدك عقول تود وح قرية تو مسؤول ده كي على عرق إنجليزكا أما بدن كان إنجليزكا UK وحان كيرا عذر داران يا مركو هوري أنا جو معلم بان هاي ماتسية ساينس كريجا مركا وحيا وحان كهل ديو ووايا عرق نيمو يين تبضان دانو كل احترا واح برشدا وحان كا عذر داران يا إنا أنا هاي نقف أكس بيتا وخطان أما خرادات أما مستيك السميو بيسكا كي عفية مقرانيسا أما الله صيح كربا وحان كوه رينا يا وآن aan jecelahay inay dadku ila fahmaan waxa kulliga waalidku ay ka wada warhayaan in inay waxbarashadii waddanka ingiriiska la bedelay ama la bedelay aanan odhanayna la adkeeyey waa caruurtii lagu yidhi waxbarashadii way yara adkaatay manhajkii waa la bedelay habkii loo qiimeynayay waa la bedelay marka kaasaan doonayaa bal inaynu waxbaa intii ilaahay doono aynu fahno sidee baa loo bedelay maxaa la bedelay محاط هاي والد هنا ذو كان كرتو، أوكي، مركّع أي مكهل إنه منهج كا، أفكار إنجليزي كا وحلا وحلا جودة هذا كوريكولم، مركّع منهج كي وحبر الشدة إيه عقول تنبلة بدلي، وحوي معناه ذو حوي تجيب له إيه جاي أيام لا كي، يار وانكو وحوي ودهن تري وح كعدة بوي مكانك تا، يار تو وكذلك يار تري وكذلك، يار فور يار فايف and so on. so arday walo class digan jiray class kiisi in yar baa lagu daray walaadkiina ayaan daa afurta marka laga nixinoon wax khalada loo qaadan laakiin waxa weey maxaa sababta loo adkayaan ayaan jecelahay inaan ka sheekeyo waxaan hadaba aan ku bilaabaya in badan waxay ka warhaysaa in grading systemka ama habka qiimeynta ee waxbarashada waddankani uu lahaan jiray letters ama حرفه. أرضيك أد ودلالة وحورين شري ما تستي أي ستار بانك هنا. ككلاء أنا وحبك ده يعني وحورين شري أي بانك هنا. ككلاء كسيدو وحورين شري بي بانك هنا. ككلاء وحورين شري سي بانك هنا. مركا معنى هذا وحوي شقذي قبصدين يعني امتحان كك قبصدين وحل اللي كيسين شري أما الله جسر جون شري حرفه marka ay waxbarashooyinka sare ee college-yada iyo universities-ka iyo magaranaysa shaqaduba ay wada yaqaanaan grading system-kaas ama habka qiimeynta ee A star ilaa iyo G ahaa waa la bedelay for good waa laga tagay loomana noqonayo marka waxaaba wax kala ayaa lagu bedelay ama hab kala loo qiimeynayaa ayna habka kale loo qiimeynayo kani waa kii hore ama waa oldkii kaniyuga kii oldkaha ama hore waanigii imanka idin sheegay waa a star to g sidaasuu isku dabayaa ardayga u fiican a star baa la siin jiray sabjanku doonaha galee ka uxun ama u hooseeyana g baa la siin jiray inkastoo gda maxaa u ka sii hooseysa oo ungraded imika ardaydan sanadkan GCSE-ga gashay man A star to G baa la siin doonaa maya okay waxaa la siinayaa number four letters-kiiba waa laga tegey ama xarfihii waa laga tegey waxaa loo tegey number four nin Michael Goff la yidhaah ayaa sameeyey oo horumariyey waxbarashada waddanka oo yidhi waa inaynu sidan ay tahay wax ka bedelnaa waana lagu raacay waxaa laga dhigay habka cusub 921
horta sidaa way inaynu ula socono 9 to 1 macnaheedu yahay ardayga aada ka u fiican imika samarkan inay imtixaanka galay ogos dhamaadkeeda khamiista ogos u dhamaysa saddexaad baan ujeeda ayaa gcc resortkii lasoo daynaya ama saddexlaatanka tahay ama afarlaatanka aan umaraynaya ayaa gcc resortkii lasoo daynaya marka markaa lasoo daynayo arday baa 9 sheegan doona oh 9 baan keenay 9 baan keenay gcc matiskaygii 9 baan keenay chemistrygaygii 9 baan keenay physicsgaygii 8 baan keenay 7 baan keenay fantastic waa war aada u fiican 9 baa markaa u fiican 8 baa ku xiga 7 baa ku xiga 6 baa ku xiga 5 4 3 2 1 baa wey kana marka kan waynu isku ilaabaynaa kan baynu ku xisaabtamaynaa 9 to 1 okay so kan wuu tagay sanadihii hore ee 2016 macal 2017 maatista iyo englishkaba kan baa lagu xisaabinayay sanadkana wuxuu dhama sabjagadii gcc-ga lagu qaatay oo dhan majoritigoodu waa 9 to 1 okay now then saan hadaba u ogaano 9 to 1 kani siduu u shaqeeyo waa inaynu wax yar ka tilmaanaa oo aan jecelahay inay waalidku ila fahmaan waxbarashada iyo qiimaheedana waa laiska wada waa la iska wada daraysa iyo ardaygu inuu shahaadadan lala riixo oo la tabantaabiyo oo waalidku ay usoo tafaxaytaan oo ay muhiimad weyn iska saaraan shahaadada gcc-ga weyan si ardaygu wadu yari ma garanaysa ida ay ku tabceen u helo bundooyin fiican uu ama ay level ku geli karo ama uu koos fiican ku samayn karo bismillahi raxmaan raxiim waxaanu wadnay inagoo ka shakeynaynay new curriculumka ama manhajka cusub ingiriiska waxbarashadiisa loo dejiyay imika marka waxaan ku micneeyey in u habaysan yahay 9 to 1 9 ardayga la siiyo ayaa darajada u sarreysa gaaray 1 ardayga la siiyaana darajada hooseysa gaaray wey ama u hore marka sanadkii tegey imika 2017 only xisaabta iyo englishka ayaa habkan lagu qiimeeyey laakiinse imika augustan soo socota ardaydu markay resultka helaan ama ay maxsuulka imtixaanaadkii ay galeen helaan waxaa loogu qiimeynayaa gcc-yadii ay galeen oo dhan 9 to 1 intooda badan macnaheedu yahay science-kii iyo englishkii iyo mathematicskii iyo subjectyada kale ay dhigtaan oo dhan geography history human waxaa ay dhigtaan oo dhan 9 to 1 baa lagu qiimeynaya marka 9 to 1-kaas ayaynu aynu fahmaynaa kani sidaan sheegay waa kii hore waa oldkii ama waa grading systemkii hore ee wadankan u yaalay muddo aada u dheer imika sidan baa loo bedelay maxaa loo bedelay baa isweydiin maxaa ma garanaysaa waa siyaasad dowladda conservativeku ay keentay nin michael gof la ydhaa oo markii ugu horreysay education secretaryga noqday uu ninkii david cameron loo odhan jiray uu kala wareegay labour partygii ayuu michael gof national curriculumkii waddanka uu bedelay uu adkeeyey grady systemkiina uu raaciyey dadku ay familiar ka lahaayeen ama la wada yaqaanay oo 9 to 1 buu bedelay haddaba si aan u fahanno 9 to 1-ka hadii goor wixii la yaqaanay iyo waxaa cusubbaa laysbarbar dhigaa marka waxaa la yidhaahdaa laba a star ama ay tahayba laba a star buu 9 u dhigmaa macnaheedu waxa weeyaan dee 5% u sarreeya waddanka ayaa 9 la siin karaayo kale marka shanta boqolkiiba shanta u sarreysa waddanka ayaa 9 la siin karaa haddaan si kale u yidhaahdana in 9 la helaa aada bay adag tahay curriculumkii baa la adkeeyey weeye macnaheeduna xisaabtii ardaygu uu 5 sano ka horgalay gcc-ga dhigtaa iyo xisaabta uu imika gelayo ardayga gcc-ga dhigtaa way kala adag yihiin weeye intay kala adag yihiin ilaa 15% ilaa 15% baa lasoo aya oo in cusubaa lagu soo daayo oo ka yaraa adagtii hore marka wax badan maaha marka si loo eego oo 85% ama 80%ba xisaabta ay ardaydan imika dhigatay iyo kuwii hore dhigan jireen waa isku midow no difference waxoogaabaa a levelka ama ta ka sarreysa laga soo dejiyey oo gcc-ga lagu soo daray
سبجكت والبنا واسدا ساينس كواسدا سبجكت ودنا انت بدن ساسا لو ايا لو اكي الا ايو ما هاجي سي سوغونن ودمان الا اي يير وان كوريكولم كوا لو بدل ان اي ليفل كما لو بدل اوكي ان وحاسي حسود بدن اي ليفل كا جريد سيستم كيس لما بدل او يسوا سيدي عادي هاي جو اي ستار لا جي وحن وحن هذا عمرك انه كهدلينا مر هذه سيدا كوريكولم كي نقضي محلو بدل يابا يدنا كلي بدل دد شويتين كان عروته يو او عروته دي يبو فان كود وري هل كاما غارسيسنا او نك هذا كلي باب ريبري عروته تشي زي سي مايكل جوك ما في مغلا وي نحيا بيكوز انت عن كيف قاعد كيس ملوي لكن سوت لو بدل يا وحوي الدنيا دا مركا ان لا ايغ يو ودمدن اديوكيشن كود اما قارهو خرم باي هل كاو في سباتا لأيجا يو إن ميكاه جيمري يو كالي وابدن أرفانسا ووحبرشا ديسا يو تكنولوجيس كيسا يو بغاليه سبا ألويهي جابان وكدال كباسي دارب يو اس اي وابدن والله سكودة قرانيا كندا فرانس إن إيطالي ودمضة سلاسة بغاليه دنويهي waxa barashadooduna ay horumartay waxaan u jeedaa ay wax dhashay ay innovation intay sameysay wax dhashay technologies ay sameysay wax barashadii way tartamaan waxaan ku tartamaan ilmihiina yeer 11 ka iyo ilmaha iyaga yeer 11 ka ilmaha iyaga ka imtixaan adag macnaheedu waxa way isaga hadhow ka maskax de furnaanaya isaga hadhow magaranaysaa ay hadii su'aal la weydiiyo ka badin kara oo way ma aqtartamaan in ardaydu marka ingiriisku wixii sarkay isagoo wax uga dambeeyay oo hadaan si kale u dhahdo ardayga USA ee 16 jirka iyo kan ingiriiska ee 16 jirka oo ka USA uu ka wax barasho adag yahay baad arkay oo fact ma ka jabaan ka wax barasho adag yahay ka Germany ka wax barasho adag yahay markaas ilaahay uu haafto waa inaynu aynu wadamada hadda aynu la dhignaayo inu sidaas oo kale aynu inaguna wax barashadeena wax ka bedelna sababahaas ay wax u bedeleen aan wasab marka waa sababta keentay in imtixaankii la adkayo marka intaan taa ku dhaafay fahamkaasi sidaa u badan yahay waxa soo raacaysa grading system kan cusub ama qiimeyntan cusub ee la sameeyay ayaa imtixaanada qaada ayay tahay inay waalidku ka warhayaan oo ama resources ku soo iibiyaan oo ardayga aqalka u dhigaan maxay ma garanaysaa ay siday u shaqeysaa kaleen inagu ilmaha yar jeesay si maat soo dhigtaa inuu ku koobanno sama jeesay si maat saa every student year 11 ama arday walow sanadka 12 dhigtaa u dhigtaa waana laga qaadaa laakiin sidii waxaan yara jaclaan lahaa balaada markaa inaan waxa ka hadlo jeesay maat soo kale inuu tusaale soo qaadan karo أنا من المعلومات سبحان هي رأى هذا دان ما استطاع يساينس كا أي الله ولا أي دبير هنا كشيء كذي مركا إن شيء سيسي كما تسكي من تشتغل شو قادم منه وحن جعلها إلى والد كان أما عندي تاوان يسا أي فهمان وحد شرا وحلا يلاحظه exam boards يا exam board وحوي wa body amada highly professional oo wax barashada guriga aad iyo aad ugu dhaxjiray muddo badan oo sameystay horta markii hore wax barashadoodu gaarsiisay inay curriculumka wadankan ee waxa wasaaradda wax barashadu dejistay inay buugaag ay ka sameeyaan way buugjisay si ay maasa ka sameeyaan intay curriculumkii soo qaataan marka exam board iska jira waa saddex wadankan ayaa aad u waayay kooyar iyo wiil aan access sadex baad aanu iskuulada oo dhami ay isticmaala sadexda waad aragteen mid ay jiray ay baalayda midna waxa la dhahdaa in Ericsson ka kalana waxa la dhahaa OCR okay so sadex taas example ayu ardayga year 11 kii mid code sameynaya okay ardayga year 11 aan lama oran karo AQA iyo Ericsson ma tusa laga qaaday waa ama Ericsson ama AQA ama OCR okay marka ardaygaaga yar ilmahaaga aad dhashay hadaad ku tiraado hooyo horta iskuulkiinu
أما بوجا على استعماله أما ريسورسز كم معلم كسيء ما أي كيو أي بام سوى إكسل بسوى أو سي آر أرضي ذا وحفه سنة ورمي 99% بحيرانيان هو يو أي كيو أي هو يو إكسل أما بوجي ساد كفهم يسار بوجاتي سو بوجا كسيته أما إشكوله ده نوسيه وراي سو مركب كواه هرت صدق حدا إكسام بور ميت كم إذا أي علم حاجة إشكول كيس لحرية أو كرب أي كريكلام كا كلاس عضان أما أي كريكلام كيس استعماله صدق هذا هذا بإكسام بور لفتوه ده أيه تذكر قارس شلون كران ده أما أرضي ذي يري ربع أي نوي ديسايا يراه دهن واي ميه كردوين مايا وفي صدق هالك صدق حدا إكسام بور من نمت كم دونا كرو هذو AQA وأرضي بوجي شيء سيجي ماسك AQA سيتو يهدو RXL سيتو يهدو OCR سيتو مد نمت كم دونا معنى هذو حرج هذا أنتوا وحي كتر شو ميانو إن يهيم بوجا لقري أو لقى قري شيء سي كوريكلام كام ما هتك ما تست أي كوريكلام كام ما كساينس كام ما كإنجليش أو أن مدنا مد كدونا كري وايو government ku waxay leedahay the policy ah waka an ardayga GCSE ga waxa saa loo dhigi kara halkaas u dambaysa wax su'aalaha ka adag looma dhigi kara ilaa intaana waa la gaarsiin kara marka kuwana intaas uma ka dhex shaqeynayaan maana ka duwi kara of course hadana waxa soo dhanaysa oo miya hadda miya mid oo laga dhigo wadamadan horumaray waxyaabaha ay ay ku fiican yihiin waxa kamid ah waxay sameeyaan wax la yiraahdo fair competition وسردي وح برشوط مت امتحانك ما قاعدوا ترى دو في صلاة وده ما ضايمك ها سوكر يا عمر قالوا الله حلاه هو حب وسردي وح برشوط يجي وزير كي يجي كروسين وسردي وح برشوط وايد في برا ما بلو سبعة سنة يسوي ضد برفش أنا لو يجي قبل كم ضح بنا أنا ينو هاي سنبة شقبة كل عين وبري كم ضح بنا أيا لودي بإنه كروك لام كينا ay iyagu ay wasaaradda waxbarashadu sameeyseen ay dajiso ama manhajkii ay dajiso imtixaanada uu nagu waliga sameeyaa marka kuwa saaso kale marka resources ka ay kuwani ardayda sameeyaan haduu buuga waxa laga yaabaa inay aniga macalina oo Excel dhiga inuu nin kale ugu dhahdo inuu sanadkan buugaagta ay AQA qortay ee Matista sida loo qoray iyo habka loo sahlay أبي أعتقد قبل يسقول كينا معلن كينا أما ما أصل بعمرك أو شيء أو كده إن رأيت السجوره أي كيو نجوره أنا فايز فيها ساسا كلا ده كرتوا حاجة كلا بقى يسقولوا دينا ميدون كم ده كنادن كل بقى الريسورسز كبدن أما سيدا في عن لو قريب بقى سيدا في عن لو دشي أم بهذي كرو جورا صدق هذا نيلا كيس ما كلا عن رتي أو ما أورن كلا عنو ميد بامد كفي عن ميد بامد كريسورسز صدق هذا بقى بيو في عين صدق هذا أنا وايش كم ده صدق بنا ضد خبرات عاد بدن لأيام أيام برا مرك كاسي واقع هذا ما مرك الأرض يجي أجي أدوكت هاي إنه إركسل ما أتسى سمعين أيوه فضل مرك دوري هيك اسمه كتجيسو واحد وصل قبل نسبوك إركسلا أو شيء سياسية أو ما أتسى ومرك معلم كي سكول كودي جي يسوي ويكود سان كريا ساسو كله كو أو سي آر حطوا سمعين أيوه ساسو كلا كو اي كيو اي حطو سمين ان واحا كلا آد مهيمة او يدنا تحي ان لفهمو او آن والد كلا در دار ميا واحا دوك تهين ان حسابتو كلا ايا هدنا تسالو سوق هذا نياي ارديدا ودن كم وحكو براتا واحا لاي لاحظا ان ارديقو ability is ام award is ميل بي غارسي ساتي limit بو ارديقو يا سماي اسمع بس يشان بقى كده عشان معالك وسمايه والمهير نال الله الشيء كري والد كان أنت بدان الله الشيء كري المهير لا يروون كي بحساب له سلقي برايمري والله وصل بالعربي والله سو وذي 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 سكندري بيو تجي تيار تنبون نقضي أيامها امتحان دي ناشنال كها وصلنا تكدي من يهاي بيجير تنكي يهاي أيام المهير سي كليرا لو شيء جيا إنه المهيار السمين كا وأودي كرون إنه السمينيو قريب لي راحه فانديشن أو قريب تخصص أرتجا أبليتي كيسو أنا نقول سيسني إنه قريب سر السمين كرا هي قريب أرتج لي راحه
idinku higher baad samaynaysaa. Waxa la kala yiraahdaa foundation tier iyo higher tier. Tusaasho waxa weeye qaybtii hoose iyo qaybtii sare. Arday hadda ardaydii iyo relevant kaydu ma labada loo kala saaraya. Maths iyo science-ka. Lab waxa loo dhanayaa adigu foundation ma tahay. Adigu higher baad tahay. Maxaa loo kala saaraya? Miyaa la iska ma baxtiyaa nasiibun ba maya? Baxtiyaa nasiib maya macallinkii wuxuu dhigay. Ayaa wuxuu sheegay ardaygan haddii higher geysho imtixaanka uu dhaco shahaado la'aan ba markaa ku dhaco. Wuxuu sheegay oo kale haduu doono ardaygan haddii foundation geysho imtixaanka ba aad buu u sarreyn kadibna waa lagu qasan oo maamulka ku oran ardaygan foundation ka aad ku haysaa. Dee waa arday ability-ga maths-kiisu aad u sarreyso maxaad u geyn weydaysay arday potential-kiisa ama awoodiisa uu uga faa'iidaysto ama fahamkiisa uu uga faa'iidaysto maxaa higher loo geyn waayo. Alright, marka waxaad la socotaa waalidow horta shahaadada la yidhaaha foundation-ku shahaado la'aan maaha. Shahaado la'aan maaha. Marka waa shahaadadee ku filan ardaygu da inuu qaatay meela dee la karana samayn karta meela uu kari karana dee gaarsiin karta. Laakiin shahaadada higher-ka la yidhaaha ayaa ah shahaadada uu arday walba ku ahmiyaday. Waalidkuna dee jeclaanayaan inuu shahaado higher uu ilmahooda qaato. Okay. Haddaba si aad shahaadadan higher-ka u gaarsiiso dee soomaalidu waa tii orintatay tidaala xajacabaas buu gaadhaa waanu dhaafahay haddaad doono sidinaad higher gaarsiiso dee ilmaha yar waa inaanu markuu yeertan iyo yeer eleven iyo macal yeer nine dee markuu yahay inuu baraaruga maha iyo waalidkuba dee waa inaad beri hore aada la shaqaysay oo ilmaha yar clear uu ka yahay waxaan aan ka hadlayo dhan ma garanaysaa oo dee faham yahay waxaasina waxay ku imanaysaa shaqo waa inuu ilmuhu shaqaystaa waalidku la shaqeeya midna waalid waan idin sheegayaa iyo dee dadka waxbarashada danaya ee jecel inay dee community ahaan ay soomaalidu caruurtooda meel gaadho mainstream jobskan ama shaqooyinkan waddankay muhiimka ah ee councilada iyo shaqooyinka waaweyn ay qaataan oo aynu markaasi dhakhaatiir noqdaan engineer noqdaan ma garanaysaa dee waxaanbaa inaga xiga waxa ina kala dhex yaala innaga oo community waddankan degaya ah ama degayba iminka ah waxa inoo dhexeeya beeryarkii waxa weeye waa waxbarashada damoor ay caruurteennu ama marka ay caruurteennu GCSE-yada baastaba la socda A level bay gelayaan A level-kuna waa halka jaamacadda laga galo markay A level-ka galaana percentage badan wuxuu noqonayaa uu ka dhaca runtii oo A level-kuna waa xamar ku arin karo oo adag in marka la ka hadli doono laakiin qayb badan oo ka mid ah jaamacad bay tagaysaa damoor marka la arko arday jaamacaddii ka soo baxday oo school university uu wada Soomaaliya dee waa iska garantaa arday jaamacad ka soo baxay shaqo professional uu raadsanayaa waxaad arkaysaa soomaaliya yar yar maasha allah iminka ba dee waa ka aad arkaysa oo dadku way isbedelayaan waxbarashadii waa la fahmay koos waddankii baa la degay marka waxaad arkaysaa dee qaar dhakhaatiir noqday qaar macalimiin noqday qaar injineer noqday qaar councilka shaqooyin fiican ka haysta qaar lawyers noqday marka inna marka waxa weeye dadkii satisfied ama dee waddankii waynu integrate garaynaynaa positively waxaan u jeedaa waddankii waynu la qabsanaynaa oo waynu dhex galaynaa innagoo wixii fiicnaayu haystay ka faa'iideyna xagga kalena cidna uga sheekayn maayo oo maanta waynu wada ognahay caruurta aan waxbarashada looga faa'iideyn anigu in badan baan macalin ahay oo aan caruurta soomaalidana maxaa waxa u dhegaysay tuisha mid baa iga dardaaranoon in badanna ku celceliya haddaanu ilmahaagu waxbarashadan mashquul ku noqon wax kaloo mashquul ku noqda oo very dangerous oo aynu iska wada garanayn if the kid ama ilmaha yaree waddankan jooga haddaanu waxbarashada mashquul ku noqon 99% waxay mashquul ku noqdaan wax meel fog laga degdegayo oo aanay cidna jeclayn waalidku ma jeclo oo waddankani ma jeclo oo communitygeenu ma jeclo oo diintu way kasoo horjeedaa wax aad iyo aad aynu wada dareemayno waayo ilmaha yar dee ana jibulayay kasee GCSE-ga baasaa shuuli A level buu tagaa ilaahay dee idankii kadibna jaamacad buu tagaa kadibna ummadiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa waanu waafacaya saa markaan haddaba aan u dhigay waxaan dayayara doonaya inaan foundation-kan iyo higher-ka ama gruubka hoose iyo gruubka sare sida nidaamkan cusub loogu qeybiyey inaan idin sheego ardayga foundation-ka 5 iyo 4 iyo 3 iyo 2 iyo 1 baad keeni kartaaba lagu yidhi waxaa lagu yidhi anoo adiga waxaan kuu dhiibanaa foundation su-aalaha aanu kugu weydiin doono imtixaanka
grade-ka u sareeya ee su'aal lagaga jawaabi karaaba waa 5. 9 shaqo kuma lihid, 8 shaqo kuma lihid, 7 shaqo kuma lihid, 6na shaqo kuma lihid. Marka si aanu shahaado kuu siino ood iskuulka shahaado ugala baxdo ama 1K, ama 2K, ama 3K, ama 4K, ama 5K, foundation-kaas aanu ku gelinayna. Ardaygii haayarka ana waxaa lagu yiro adiga adigu waad ka waxaanu ku dhiibaynaa imtixaan aad heli karto 9 ood 8 heli karto ood 7 heli karto 6 heli karto ood 5 heli karto ood 4 heli karto 4 baa hooseeya halkana soo maragtaan inta badan 4 baa hooseeya haddii aad 4 wax ka hooseysa keento shahaado ma helisid waad ungraded baa tahay waana yaabka yaabkiiyo de macalinkii ku geeyay waxaa laga yaabaa inuu aad loo magaranaysaa in maamulka iskuulku qabsado oo lagu dhaho ardayga aad beriga higher-ka geysay tii aan grade buu noqday oo 3 buu keenay wax u dhigma 3-na higher lama bixiyo markaas sababtaadu keentay daalaa sheeg marka ard macalinku macalinka macalinta professionals-ka iskuulada ka dhiga hala yaabin hadduu ilmahaaga foundation geeyo intooda badan sababtii u geynayaan waa taa waxay isleeyihiin ardaygan yar shahaado la'aan ha ku lidid marka halkan baa haddaba sidan baa tirin shahaadadan buu ardaygaagii galay ama tan buu galay ama tan taa doonta dheh halkan u fiirsada labadan grade ee 4-kan iyo 5-kan iyo 4-kan iyo 5-kan halkan ku yaal ee higher-ki iyo foundation-ki berigii hore ee aan curriculum-ka la samayn cusub way kala duwanahay imika ardayga foundation keena 5 ama 4 iyo ardayga higher-ka ee darajada sare kuwa imtixaanka sare sameeya ee 4 iyo 5 keena shahaadadoodu waa isku mid aqoonta iyo qanoon waa isku mid halka waad fahantay marmore berigii hore way kala duwanaayeen marka mar walba foundation-ka iyo higher-ku aad bay u kala duwanaayeen iminka waxaa la yidhi anigu ardayga dee foundation 5 keenay iyo ka higher far and 5 keenay iminka aqoonta maatista iyo qanoon miyay wax isdheeraan kartaa maya wey hadday 4 keenaan miyay wax isdheertahay maya marka afar labada grade ee ku yaala foundation-ka ee 4 iyo 5 iyo labada grade ee 5 iyo 4 ee ku yaala higher-ku waa isla mid college-yaduna isku si bay u treat garaynayaan ayay u aqbalayaan wey hadaad ku tiraa higher foundation oo higher maatis oo 5 aan haysta iyo hadaad ku tiraado foundation 5 aan haysta isku si baa lagu la dhamaya taasi waa taa halkeebaa lagu kala duwayaa halkeebaa baasa halkan oo waxbarashadani ay nacamtii imika waddankan tobiyanas waxa ama runta markan sheego intan 4 iyo wixii ka sarreeya hadduu 3 keeno waa lagu celinaya cidmahayar hadduu 2 keeno waa lagu celinaya hadduu 1 keenona waa lagu celinaya waa lagu celinaya waxaan uga jeedaa imika 5 minut waxaa laga yaabaa waxa ka hadhay baa laga yaabaa bil waxyar bil wax la weliba ayaa resoolkii ka hadhay hadduu ilmahaaga yari maalintu imtixaanka soo qaato ee envelope yar oo furto uu tiray ugu qoraya mathematicskii dowladda waddankani kama hadhayso ilaa uu baaso waxaa lagu odhanayaa ku celi ama choice-kii ama master isagu ha ku xumaado ha necbaado ama hadaayo mee albaab u furmayaa ma jira ilaa uu 4 minimum keeno u yaraa marka hadduu 3 keenayo hadduu 2 keenayo hadduu 1 keenaba wuu ku celinayaa ilaa intuu 4 iyo wixii ka sarreeya keenayo sababtu ugu celin isagii ingiliishka waa sidaas sababtu ugu celinayana haddaan in yar ka yidhaahdo intaan ka warhayo waxa weeye waddankan labadaa sabjag ee maatist iyo ingiliishka laga doortay sabjagyada kale oo dhan oo ay waddankani isku qanciyeen wasaaraddiisa waxbarashadu sabjagyada kale oo dhan way inooga muhiimsan yihiin sababtay uga muhiimsanyihin waxa weeye waxay leeyihin ilmahan yaree level 3 maatis iyo wixii ka hooseeya garanaya haddaynu ku sii dhex sii dayno suuqo inu ku nidhaa shaqa tag dhaqaalaha waddanka wuu la degaya heelsan safetigiisu ma fiicno waxba halkaa la sheegay waxaa la yidhi hadduu ilmaha yari uu 3 iyo wixii ka hooseeya keeno society-ga lama function garan karayo lama dhaqmayo society shaqo fiican ma heli karayo xataa ma fahmayo waxa qoranayo waxay yidhahdaan adigu afkooda waxay ku odhanayaan ilmaha yari literate-na maaha literate waxa weeye
ingiriisiga ma garanayo wey haduu yartir yahay haduu uu garanayo tiri keeno ingiriiskiisu waa very limited wey haduu doonayo inuu ku hadlo laakiin qoraal ma garanaysaa interview waxa ma baasi kara wey haduu ma artistiisa tiri keenana waxa yiraahdaa waa in numerate oo numerate waxa weeye inuu xisaabti ma garanayo laba shan ku dhufo ama wax yaro basic ma fahmayo marka waxa yiraahdaa ilaa ilmuhu 4 iyo 5 keenayo iyo wixii ka sareeya dee inaga ilaaliya haddii kale dhaqaalaha waddanku hoos u dhacaya wuxuu noqonayaa qof yar oo aad iyo aad waxbarashadiisu aad u liidato adduunyadana waxaa la isku dagaalaya iyo sidan nidaamku u socdaa waxa weeye inta badan hadduu waddanku literacy-giisa iyo numeracy-giisu aad u sarreeyo macnaha waxaan u jeedaa dadka xisaabta basic-geeda yaqaanaana aad u fiican yihiin number aad u badan yihiin 95% dadku ay basic maths-ka yaqaanaan 95% dadku afka waddanka ay aad u yaqaanaan dhaqaalaha waddanku aad buu u kacaya marka sidaasaa ayaa loo iminka ingiliishka iyo maths-ka marka ardayga loogu celcelinayo ma garanaysa oo loo odhanaya ilaa intaad 45 keenayso ku noqnoqo ma garanaysa ilaa intuu 19 ka gaarayana waa lagu celcelinayo meel albaab walba uu kusoo xibaya dhalinyarada qaar baa iyagoo meelaha loophole iskala maray oo ka yara baxsaday oo adigu meelo kala maray baa mar dambe ku imanaya anoo macalin xasan jaamacaddii mana balaagareeyey waxay weydiiyeen gradekiigii GCSE-yada gradeyadii aan GCSE keenay haddaad u doono shahaadooyin kale oon level ahayn ayuu sameeyey oo jaamacadda lafteeda lagu gali karo waayo jaamacadaha lafteeda qaar baa aqbara shahaadooyin aan level ahayn marka waxaa lagu yidhi un oo ka admission ka jaamacadda jooga wuxuu ku odhanayaa un immediately oo GCSE-ga maasoma sameynaha you have done halkan waddanka aad ku samaysaysa maaha can I ask you wixii aad keentay GCSE ama ma ku weydiin karaa xilligii aad GCSE-ga samaysay shahaada maatskaaga waxaad keentay de ma qarin karayo because loken noken baa lagu odhanayaa hard copy de wuxuu odhanayaa waxaan keenay tray soo aragay ku odhanayaa raalli how jaamacadda kuma ogolaanayno ama ma soo geli kartid jaamacaddayadan ilaa GCSE-ga maaska soo baasto waa in labaatan jira ama dhowr labaatan jiraba kadibna dib buu koolajka ugu soo noqonay anigo waxay xanibsay berigii shahaadadii maaska ahayd oo isagoo aad uga duwan dee sidii hore iminka ade wax baranayo oo waxaan fahamsan oo dee ama ingiliishkii ama labadoodiiba marka iminka ayuu waqti haystaa iminku ama waqtiga ay gabadha yar haysataa ama waqti haystaa haddaanu macal jeclayn maaska oonu ingiliishka jeclayn ha garto ilmaha yar iyo waalidkuba inay ka xanibayso inuu wax barto uu waxbarashadiisa sii wato waayo arday walba xisaabta ma jecla inuu xisaabta tog ku noqdo arday walbana ingiliishka ma jecla ama sainska laakiin waa inay gartaan inay maatista iyo ingiliishka baasaan inay u furayso albaabo badan haddaanay baasina albaabaduba ka wada xidhanyinba marka waa inay taa waalidkuna fahmaan dee ardayguna uu fahmo weliba ardaygu aada u fahmo waalidkude iyagu way saboodayaan marka new curriculumkii cusbaa sidaasuu ku dhaqangelayaa waxaynu dee insha allahu barnaamijka gabagabo isaga dhowe waxaynu samaynaynaa insha allah si seriousayn oo ma garanaysaa si aad u xeel dheer baynu waxaynu uga waramaynaa maalmaha ama barnaamijyada soo socda insha allah hadduu ilahay qadaro subject sida uu ilmaha yari iminka waxaan ka sheekeeyay habkii guud laakiinse sida uu ilmaha yari uu ku noqon karo hab sida uu ku noqon karo arday aad iyo aad waxaan u fahamsan oo waddankan waxaa aad iyo aad u muhiima inuu ilmaha yari ahaado inform ama qof waaciya oo wax intay madaxa ka galeen wixii record garaystay oo soo jeeda oo isku filan oo confidence leh marka intaan horta ilmaha yar anoo xisaabtan iyo sainskan iyo waxaa baran waa in waxaa aad iyo aad uga ficnaada marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.